Kulan Aqoon Waydaarsi oo maanta soo qaban qaabiyeen Commissionka Xuquuqul Insaanka Soomaaliland oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka kan degmada Boorama mana kamida saxafada gobolka Awdal iyo waliba sidoo kale qareenada gobolka Awdal xildhibaano ka socday Gudiga Xuquuqul Insaanka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa lagu gorfeeyay heerka saxafada Soomaaliland waxaana halkaas uu goorayntii ka hadlay mas'uuliyiin ka socday Commissionka Xuquuqul Insaanka Soomaaliland waxaana yiraahdeen maanta ka cadeynaya in xafiiska commissionka xuquuqulaysanka gobolka halkan ka furan yahay awnay ni furan yahay waqti kastina aw waxni la qabanay 28 bisha tahayna waxaan isugu yeenay danayaasha arrimaha xuquuqulaysanka saxafada in ay banal discussionka ay ka doodaan wixii ka soo baxana anagoo marxaati aanu geyn doono halkii ay xuseysay ama hadan report ku soo saarayno ama wixii feedback naga soo noqday de aanu xambaarayno geeyneyno meelida ay xuseysay intaa kadib waxa ayaguna hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Boorama xogayaha gobolka Awdal baana ka socday gudiga xuquuqul insaanka ee golaha wakiilada Soomaaliland hadda waxaan kan joognaa inaannu maamulka gobolka iyo xildhibaanada iyo maamulka degmadu ee barnaamijka aan ma taqaanay soo xidno waxa halkan muddadan aad ku sugnaydeen aad falanqaynayseen xeerkii saxafada kaasina waxa weeyaan cid uu qabanayo ama uu saameynayo stakeholders kala duwana inay ka qayb qaataan oo input ku darsadaan maadaama uu xeerku yahay kiina kala hagay waxaad moodaa Soomaaliland horumarkeegu inuu isla jaan qaadayo saxafadana waxaan qiraynaa inay kaalin muhiim ah kaga jirto arrimaha bulshada cadawna anuu ma arko waxaan u arkaa inay tahay cid ku baraarujisa wixii kolba jira ee bulshadu ay tabayso walow aanan oranayn iyaguna 100% waa sidaasi laakiinse waxa leeyahay 95% wanaagay ka shaqeeyaan waxaad ku qaadatay kulan muhiim ah waxaana ku toojiseen maskaxda wax badan baa ku darteen xeerkii aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin contribution ka samayseen biidnillaahi alkariim ilaahay idinka abaalmariyo tiirar buu ka kooban yahay tiirarku ka kooban yahay waa fulintii sharci dejintii iyo garsoorkii iyo saxaafadda oo iyana tiir kale ah inuu hal mar wada koraana qarankeena dan u tahay sidaa ugeed waxaan soo dhaweynaynaa in tiirka saxaafadda la kobciyo sharcigeedina loo soo saaro tan maanta oo fadhinaya qaran wanaajinta oo bay qayb ka tahay waxa weeyaan inaynu xeerka soo saarno oo xeer waafiyo oo ballaaran oo bulshada dhaqa oo idinkeedin xakameeya oo waxa weeyaan tiimka garsoorka iyo tiimka bireyska waxa kameeya oo waxa weeyaan nin walba responsibility-giisi iyo xayndaabkiisi u tilmaamay oo noqday insha Allah waa jecelnahay hadii Ilaahay yiraahdo waa Shucayb Maxamed ka Shucayb ee telefishinka caalamiga ee bulsho magaalada Boorama